madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareyno oo ay weheliyaan saraakiilka socotay wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda ayaa xaliga ka jiray xaruntii ugu horreysay oo laga hirgeliyo maamul goboleedka koonfur galbeed taasoo ah xafiiska arrimaha qunsuliyadaha oo fududayn doona adeegii wasaaradda arrimaha dibadda ee loo aadi jiray muqdisho xarunta oo laga dhex furay laanta saddexaad ee socdaalka jinsiyadaha koonfur galbeed waxaa marka hore muhiimadda xarunta faahfaahin ka bixiyey cabdilxakiin axmed guuleed iyo cabduqaadir oo ka wada socda wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya iyo laanta socdaalka jinsiyadaha intay u yeelatay maaragtay nasiib in ayada laga furo taas waa mahad gooni waaye maaragtay insha allahu tacaala meel kastan insha allahu tacaala waa la gaarsiin doonaa ujeeddadan waxay tahay in la geeyo qof walba oo soomaaliya meeshuu joogo deegaankiisa in loo geeyo waxa hawsha ay qabato wasaaradda arrimaha dibadda halkii aad la soo aadi lahaa magaalada muqdisho marka saasaa maaragtay xafiiskan macnihiis uu yahay wax badan uu idin qaban doonaa insha allahu tacaala idinkana la shaqeeya insha allah mudane madaxweyne sidaagaasi muu sheegay xafiiskan wuxuu noqon doonaa xafiis wax weyn tara dadka reer koonfur galbeed oo ah sarfiskii ama shaqadii ay qabanaysay wasaaradda arrimaha dibadda oo loo soo dhoweeyey taasoo ah waxay ayagu xaq u leeyihiin marka uma malaynaayo inay mar dambe u baahan doonaan inay shaqooyinka noocaas oo kale u aadaan muqdisho mudane madaxweyne annaguna sharaf weyn bay noo tahay anoo ku hadlaya afka wasaaradda arrimaha dibadda inaad noo furto xafiiskan iyo waqtigii aad na siisay labadaba aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay taariikhda ayayna geli doonta madaxweynaha koonfur galbeed oo xaliga ka jiray xafiiska goobtana ka hadlay ayaa waxa uu wax lagu farxa ku tilmaamay in adeegyadani inta badani bulshada koonfur galbeed u aadi jireen muqdisho haatanna laga baaqsaday taasina ay tahay guul u soo hoyatay maamulkiisa in nagula bilaabo annaga oo aan chaanis u helno in lasoo gaarsiiyo adeegii dadka shacabka reer koonfur galbeed ay u aadi lahaayeen xamar inay ku helaan fadhigooda inay ku helaan xaruntooda kumeel gaarka ah waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo arrimaha dibadda loo aadi lahaa baasaboorada diblomaatiga iyo serviceka tasdiiqinta waxbarashada scholarshipka tan oo hadda ugu horeysa oo ah in la tasdiiqiyo shahaadooyinkii dugsigii sare imtixaanka hadda ardayda ku guuleysatay inaan xamar loo aadin inta lagu tasdiiqiyo garsoorka iyo kala gadashada dhulalka iyo nootaayooyinka sharciyeyntooda iyo wax allaale iyo wixii sharciyad ah oo loo aadi jiray magaalada muqdisho in maxay ahayde lagu helo deegaanadan yay u yimaadeen waana aada iyo aad ugu mahadsan yihiin annagana waxay noo tahay sharaf iyo karaamo in shacabka reer koonfur galbeed adeegii ay u baahnaayeen loogu keeno deegaanadooda waxaana kasii shaqaynaynaa hadduu ilaahay yidhaahay inaan deegaanada dhan sii gaarsiino oo baydhabo keliya haysan ku ekaanin saddexda gobolba ay gaaraan xudur laga furo marka la geeyo baraawo la geeyo degmooyin badan la geeyo sidii ay ugu baaqdaan dadka reer koonfur galbeed iyadoo ay duruufo adag jiraan mukhtaar sheekh aadan dalmar telefishinka iyo raadiyaha dalsan burshan weyney bay dhabo jannaay